iyadoo maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa ay ugu furantay carwada 8-aad ee ganacsiga isla markaasina sharaayiga kala duwan ee dalku ay ku soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan ayaa shirkadda dhinaca adeega budada ee magan Complex Food oo iyadu ka mid ahayd shirkadaha madashaasi ku soo bandhigay adeegyada iyo waliba waxyaabaha ay shirkadaasi soo saarto madashaasi carwada waxa ay ku soo bandhigeen adeegyada kala duwan ee shirkadda magan Complex Food ay soo saarto isla markaasina waxa ay sheegeen in muddada carwadu ay socoto ay qiimo dhimis ballaaran u sameeyeen dadka iyagu isticmaala adeegooda mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda magan Complex Food oo arrimahaasi ka hadlayna waxa ka mid ahaa hadaladoodii qayb galay runtii markii koowaad aanu ka soo qayb galno markii koowaad aan ka soo qayb galno waxaan kala soo qayb galay waxa macquula fikrayo waxaanu sameeynay dalagayna beeraha ka soo baxayay ayaa ma taqaanaa aanu tar sameeynay inaanu far sameeyno kadibna aan package gareyno kadibna ma taqaanaa bulshada aanu kaga iimeyno qiimo macquula oo dhamaanka macnaha low income ka ama maanta hayntii soo yartay ee ka sarreey labadaba ay ma garanayso ay kari karaan iyadoo waliba dalag aan soo saaro ama aan cuntada aan soo saaro ay tahay mid nafaqo leh caruur iyo ciroolaba waynu ognahay bulshadeenna in maarta dhammaan cuntada aan cunno dabada laga soo dejiyo waxaanu aad ugu dadaalnay oo waqti gelinay wax waddankeena laga soo saaray oo bilaa kimika ah oo quality control-koodu yahay wax dabiiciya ama taqaan aan wax farsamo macnaha kimika aan lagu darayn inaan soo saarno waanan ku faraxsannahay in maanta lixda gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland alaabtayda laga helayo ama taqaan dhammaan dukaan kasta laga helayo inta badan waxa qorshahayaga fog yahay inaanu dhammaan geeska Afrika alaabtaydu gaadho maadaama cuntada aan soo saarno aan baa alaabta aan soo saaray tahay mushaaladii oo ka kooban mid nooc muxuu ahaa oo dalageenna ka mid ah shuuradii oo laba nooc oo bareleydii iyo arabikhidii ka mid ah ama galleydii iyo budadii aynu ku darsannay quraacdanba la xooxda oo mataqaanaa ka kooban hadhuurkii casaa iyo hadhuurkii caddaa qorshahayguna insha allah waxa weeyaan qof kasta oo soomaaliya oo subaxii la xoox cunaa in alaabteeda laga dhex helo looxda uu cunayo aadna waan ugu faraxsannahay magaraas hayay waxa weeye waxaad arkaysaa waxa weeye atamyo kala duwan oo ah shuurada iyo budada iyo maashaalida oo lix nooc ka kooban saalaajiga magaraas goobaha dhammaan goobaha dalka gobolada dalka dhammaan waa laga helaa laascaanood ilaa magaraas Buurma waxaanu geynaa magaraas hayay waxa weeye waa atamyada kala duwan waxaanu ku hawlnay magaraas hayay inaanu caalamka ama magaraas hayay geeska Afrika oo dhan inaanu waraabino oo iib geyno oo magaraas hayay budada magan fuudka ma laga sameeyo goob kasta iyo goor kasta laga helaa Maxamed Cumar Daariq Isaar TV Hargeysa.